garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa saaka si diiro loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare hore ee soomaaliya xasan cali kheere haddana ah musharax madaxweyne waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid ah taageerayaashiisa musharaxnimo intaasi kadibna waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta uu ololihiisa ka bilaabay oo ku taala agagaarka eerboodka ee magaalada muqdisho xasan cali kheere ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Sidii aan xilka uga degay, waxaan muddooyinkii la soo dhaafay wadatashi la sameynayay dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo dalalkii aan safarada ku soo kala bixiyay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo aan soo arkay wuxuu rajo ka qabaa dalkiisa iyo horumarka dalkiisa. Ragga iyo dumarka, culimmada iyo ganacsatada, dhalinyarada iyo ciidanka, cid walba oo aan talo weydiiyey waxaa ka muuqata rabitaan ah dalkan in laga hirgeliyo dowladnimo waarta. Dalalkii aan ku tegay safarka waxaa igu soo dhaweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan ka bilaabay safarkaygii Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil soo dhaweeyey. Waxaan ku xajiyay Kenya oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan, dad dowladda Kenya u shaqeeya oo Soomaali ah iyo Soomaali halkaas ka ganacsatada waxay ii soo dhaweeyeen si sharaf leh. Waxaan ku maqnaa magaalada Istanbul oo halkaasna si diiran ay ummadda Soomaaliyeed iigu soo dhaweeyeen. Madaxdii aan Soomaalida ahayn oo aan la kulmay waxay rajo ka qabaan iyaguna inay noqoto Soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiin. Meel walba aan tago shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo, laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka Soomaaliyeed inay walwal iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra-iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in 4 sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajino. Intii aan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii la soo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Itoobiya, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aaneynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhacin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jabin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac. Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin
dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dawladda. Waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dawlad la isla wada ogol yahay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Muqdisho.